qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland oo maanta qayb ka mid ah warfidiyeen waramay waxay sheegeen isla markaana ay shacabka Soomaaliland ugu baaqeen inay salaadaha ku tugaan guryahooda maadaama xanuunka coronavirus uu maalinba maalinta ka dambeysa ku sii fidayo gudaha Soomaaliland war saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen culimadani ayaa waxa warbaahinta u akhriyay Sheekh Cabdirisaaq oo ka mid ah culimada warbaahinta halkani maanta kula hadlay maanta oo taariikhdu tahay 18kii Ramadaan kun iyo afar boqol iyo koob iyo afartanka hijriyada kuna beegan koob iyo tobanka bisha shanaad labada kun iyo labaatanka annagoo ka mid ah culimada Soomaaliland waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaanu bulshada u sheegno dhowr arrimood oo la xidhiidha xanuunka COVID-19 oo kala ah sidan soo socda kadib markii ay caddaatay in xanuunkani ku faafayo bulshada dhexdeeda intii la baadhayna dad badan laga helay dadna u dhinteen isla markaana goobaha uu ku faafayo ay ka mid tahay meelaha lagu kulmo sida suuqyada maqaaxiyaha saribadaha goobaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada sidaa darteed waxaanu bulshada u sheegaynaa kow inay joojiyaan tegidda goobaha lagu kulmo wixii lagama maarmaana mooyaane iyagoo markaana u dhaqmaya qaab u adeegaya caafimaadkooda arrintaasina waxay ka mid tahay feejignaanta iyo is-ilaalinta shareecadeenna suuban ay ina farayso sida nabigeennu yidhi sallallahu calayhi wa aalihi wasallam laa yuuridu mumridun calaa musixin laba waxaa ku waajib ah sharci ahaan qofkii xanuunkan qaba ama isaga shakiya inaanu dadka dhex gelin oo uu iskarantiimeeyo si aanu ugu gudbin xanuunkan dadka kale haddii uu qof xanuunkan qabaa uu u bareedho faafinta xanuunkan waa uu ku dambaabaya saddex shareecadeennu waxay ilaalisaa nafta bini-aadmiga waxayna waajibisay ka fogaanshaha wixii sababi kara halaaga nafta iyo waxyeeladeeda sida alla yidhi subxaanahu wa tacaala walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima wa qaala tacaala walaa tulquu biaydiikum ila tahaluka waxaa axaadiista nebiga ku cad in xaaladda xanuunada faafa yimaadaan la isdhowro oo lays ilaaliyo waxaana nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam firra min almajduum firaaraka min alasad wuxuu kaloo yidhi laa yuuridu mumridun calaa musix isla markaana waxaa qawaacidda shareecada ka mid ah qaacidada la yidhaahdo laa darara walaa diraar waxaana ka farcama qaacidada kale ee odhanaysa ina adarara yudfacu qadra alimkaan sidaa darteed annagoo ka duulayna daliilada kor ku xusan iyo fatwada culimada ee xaaladan ku saabsan waxaan ummadda u sheegaynaa inay ummadda u bannaan tahay in salaadaha faralka iyo taraawiixda iyo tahajudka ay ku tukadaan guryahooda inta ay jirto xaaladda xanuunkani faafayo maadaama ay jirto cabsi dhab ah oo laga qabo fiditaanka xanuunka COVID-19 isu imaatinkuna uu ka mid yahay asbaabaha u waaweyn ee uu xanuunkani ku faafo nambar afar waxaanu si gaara ugu sheegaynaa dadka waayeelka ah kuwa qaba xanuunada culus dumarka iyo caruurta inay ku tukadaan guryahooda aadna uga feejignaadaan dhexgalka dadka nambar shan qofka muslimka ah ee u dhinta xanuunkan waxaa waajib ah in loo maydho laguna tukado sida ugu suurtagalsan iyadoo la raacayo talooyinka khubarada caafimaadka nambar lix
waxaan kula dardaarmaynaa dadkeena dhammaan xaaladan taagan inay alle wixii dembi ah uga toobad keenaan oo ay tala saartaan isla markaana farabadiyaan ducada iyo cibaadooyinka kala duwan xoojiyaanna rajada ay ka qabaan farajka alle iskana ilaaliyaan baqaha iyo argagaxa faraha badan leh iyaga oo aan ka tegaynin asbaabaha isdhowrista toddoba xaaladan adag ee ka dhalatay xanuunkan COVID-19 waxa aanu ku gubaabinaynaa dhammaan dadweynaha inay iscaawiyaan oo isu naxariistaan nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa ugu dambayn waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaalilan dadaalka ay ugu jirto xakamaynta cudurka COVID-19 waxaanuna ku gubaabinaynaa dadweynaha inay u dhagan nuglaadaan talooyinka ka imanaya guddida qaran ee cudurka loo magacaabay iyo fariimaha wasaaradda caafimaadka oo ay u dhagan nuglaadaan dhexdooda sida adduunyada kaleba ay isu bastirisay ee ay isu maqlayso wixii talooyin ah ee aysa siinayaan wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wayahay masaajidada in la xidho ayaga maxaa idinka meel yaala culimo masaajidada xidhiddooda waxaa leh oo go-aankeeda iska leh wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyadu marka ay u aragto in la xidho dhammaan iyadoo xaaladda qiimeynaysa iyada ayaa go-aanka iska leh sifo rasmiya inay usoo saarto laakiin wixii tala bixin ahaa halkan ayaan anagu ugu dhammaynay axmed daahir nuux nasabka wararka horyaal tv hargeysa